تقلياي عدالتك عدلتا عدالت وغينوكو لو تبابرتو شرعيقا ولا استرسون والبا تاكل وادا تبتو ياهي ku soo dhowaada barnaamijyo taxane ah oo ku saabsan dib u habaynta garsoorka iyo cadaaladda dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Qaybtan waxaan si gaar ah ugu eegaynaa maxkamadaha guurguura Mobile Court. Dadka ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ay ku kala nool yihiin magaalooyinka iyo miyiga, oo ay ku nool yihiin dad xoolo dhaqata ah iyo kuwo beeraley ah oo aad u tiro badan. Dadkaasi waxay baahi u qabaan inay helaan adeegyada ka suuragala magaalooyinka sida garsoorka iyo cadaaladda. Kaynu mobile court ka hadlayno, saddex level ayaa jira oo maxay yihiin mobile court ka. Levelka koowaad waxa weeye maxkamadda sare, maadaama maxkamadihii gobollada heer rafcaan iyada looga soo aan biil qaadanayo, halkii mar walba dadku halkan ka yiman jireen, bil walba maxkamadda sare gobol bay tagtaa ama dacwada ha ku soo dhageysato ama ha soo eegto dacwadihii ay dhageysatay oo meeshii saytkii iyo wixii la xidhiidhay iyo wixii la isku haystay dacwadu ay ka socotay ha soo eegto ama dacwadba ha u fadhiisato ha ku soo qaado bil walba. Waxaa kaloo jira sanadkiina hal mar bay maxkamadda gebigeedu guurtaa oo ay ama gobollada Bari fadhiisataa ama gobollada Galbeed. marka maxkamadda sare saasay mobile u sameysaa dacwad halkii dadku ka iman lahaayeen, ee qofka dacwadiisii tuulo ka yimi ee Rafcaan ku yimi Togdheer ama magaalada Ceergaaba ku yimi Sanaag, gobolka Sanaag caasimadiisa, ama Sool ku yimi Laascaanood ama Awdal ama Hargeysa, de inaan tuulada in halkii gobolkii loogu tago oo dabadeedna hadhow haddii Oodweyno kale laysku haystay ama Caynabo kale laysku haystay ama Dila ama Saylac, in maxkamaddu markaa halkiina booqato oo soo eegto meesha la isku haysto arrinka dacwadu ka taagan tahay iyo siduu yahay. Nooca labaad ee maxkamadda mobile court-ku waxa weeyaan maxkamadda Rafcaanka ee gobolka ku taala, gobol weliba waxaan idhi maxkamadda Rafcaan baa ku taala, looga soo ambiil qaatay degmooyinkiisii iyo maxkamaddii gobolka. Marka halkii iyagana districts-kaasi dadku ka iman lahaayeen maxkamadda Rafcaanka wareega, imika tusaalan gobolka Sanaag, maxkamadda Rafcaanka gobolka Sanaag degmooyin baa xadda baa hoos imaanta oo marka hore dacwado ay maxkamadda degmo ka furan yihiin, degmada Ceergaaba ka mid a, maxkamadda gobolka Sanaag baa ka mid a, degmada waxaa ka mid a Ceelof Weyn baa ka mid a, degmada maxkamadda degmada ee Garadag baa ka mid a, kuwaas iyo kuwo kaloo badan iyo tuulooyin sii hoostaga. Marka maxkamadda Rafcaanku iyadaa Ceelof Weyn tagta ee gobolka Sanaag, iyadaa Garadag tagta, iyadaa distrigyada kale tagta, marka taasina waa levelka labaad ama waa heerka labaad ee maxkamadaha guurguuraayo wareega. waxaa kaloo iyaguna jira maxkamadahan yaryar ee degmooyinka tuulooyin bay maamulaan badan oo aan maxkamada lahayn, marka iyaguna halkii dadku degmada ka iman lahaayeen ila tuulo fog oo dad Caraaba oo reer miyiga ama dad wax mahaysataa dan yar ay ku nool yihiin baa jira, maxkamadaha degmadu way dhaadhacaan oo waa arrin aanu ku darnay annagu oo inay tuulooyinka tagaan oo tuulooyinka ay garnaqu tagaan oo ay dadkii kala qabtaan oo ay dhex galaan aad baan ugu kordhinay. Saddexdaa marxaladood ayaa jira. Ujeedada loogu talagalay waxa weeye kol haddii meelo badan oo dalkiya aanay weli ka dhismin maxkamado, in horta bal garsoorku isagoo guuraya geed hoostii u fadhiisto, isagoo guuraya waxaanad arki doontaan iyadoo geed hoostii lagu garnaqaayo oo geed hoostii la fadhiisanayo oo go-aankii lagu gaarayo oo halkaa dadkii ay nabad ku haystaan, waayo cadaalad bay filayaan, garnaq bay filayaan. Intay cadaalad iyo garnaq filayaan isma laynayaan, sharciga gacanta ku qaadan maayaan, kala aar goosan maayaan. marka in taa la ballaadhiyo oo xoog baan uu ballaadhin. Qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay inuu helo cadaalad, waana sababta keentay in la abuuro maxkamadaha guurguura oo dacwadaha ku soo qaada goob kasta oo looga baahdo oo ay dacwadi taalo. Muuqaalkani waa koox ka mid ah maxkamadaha guurguura oo isugu jira garsoorayaal, kaaliyayaal iyo ciidankii nabadgelyada. waxa ay u ababaxeen in ay soo dhammaystiraan kiisas yaalay deegaano miyi ah oo ku yaala waqooyiga magaalada Gabiley dhinaca galbeed ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland.
gobolada bari ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxay xukumaan dhul aad u ballaaran oo meelaha qaarkood ay aad uga fogfog yihiin magaalooyinka. Haddaba deegaanada miyiga ah ee hoos yimaada degmooyinka Garadag iyo Ceelafweyn oo ka tirsan gobolka Sanaag ayay kooxdaasi maxkamadaha guurguura howlgallo ku tageen iyaga oo soo dhameystiray dacwadihii ka jiray dhulkaasi. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بالعالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم لما تحب وترضى إلهي وحنكر شينينا إن ودمانتين عدالة يحق سوي هاي نقول سوح محكمة دنوين وفرانت هاي إن شاء الله هنقلينا تعودة كده حيسة رفعان لعبد جامع ديري وايه رفعان سنة أحمد إسحاق أو جامع تعود ده سوكو سابسن قومه لقارسية سيد الله شاقي عبد الله أحمد إسحاق لقانا حقي كونتون يلا بحراب oo ishi oo dhami ay dhamaatay sida la sheegay dhaawacaas uu geystay sidii aad bixay kama diyaar go'aan bay ka soo saartay go'aankan waxa rafaan ka qaatay Cabdi Jaamac Diiriye oo ka wakiil ah geysa labadii inaan arko wax jecel ah ee nabarad kala gaareen Axmed Jaamac aan Saciid Cabdi wuxuu ku maqan yahay burux uu isku dhigtay برو اسكول كدكتا وايه انتين ان دعودة قد قلين ان حريدين سو تشاهدين لها حرينا استيحة استيحة سو حوية دعودة مركة لاسغبتو اسغبت كسو دعودة ما تغفهم باق خلطان ساعتا غلافك مركة قوية ما دعوكوها بورما سورة قل ما هم انت بادنين لابدو بغلدين midu maqalda san arkayo rag waayeelana waatiin oo suulintii magaalada isxaaq oo jaama xafilayna kana uu yahay inanka isha laga riso ma ahi marka iyadoo shariicadeenu ino jideysan inuu garnaqsano waxa kale ino jideysan inuu heshiino ولي بعد صلح خير هشيسك أيها كون أكسن أو كدردن ون أكسن أو كدون ون أكسن أو كم يلح ون أكسن إن محام كل هذا كرنغ مركا ما دام أتين وإيه لك المقالة ده إن حديث سو تشيدين لها مركا هوري صلحة إن هذا هو شكور دمشستان قلاء الباسوتين قاب كادوك لغاد الله هيدين قوما كليه ويوحمرهم كتاقي marka madama labeentii iyo madaxdi magaalada natiin waayay latiin inaad ku daydaan halkaas ugu baxdaan inaad heshiis isku daydaan ayuun baa maxkamada layga yaalay tabana maxkamadii waanin imika heshiis ma ogosha imin hanu mar walba heshiis go ogolay waxaan diidanahay ma jirto laakiin waxaad moodaa in ka dhowdahay maanta tan ay afal dhigta ay in ka dhowdahay هل كذا صبرت؟ أي. يا. إلى كل وده. أمم. أيا قبان قاد. واق. وتا. نقول ما سام. هذا واحد لا هاي. هتقول تلنا إيسا؟ إن محكمة دوغان قاعد. تبان لو عيل نير لا فاري. وصدق. كل تلنا ما. وبالله التوفيق محكمة دوغان حبلا. دمان قبل الله كله سوماليلاند سيدا أوضل ساحل تقدر. Sool iyo Sanaag
maxkamadaha racfaanka ee ka jira iyo kuwa gobolku waxa ay leeyihiin maxkamadahaasi guur guura iyagoo dacwadaha ku soo qaada goob kasta oo ay dacwadu jirto. Xubno kamida gudoomiyasha maxkamadaha racfaanka ee goboladaasi ayaa ka warramaya muhiimadda maxkamadaha guur guura ay u leeyihiin bulshada deegaanada fogfog ku nool. Adalada wanaga isugu tago iskuta lala sama hoosinanta tabageliyay gobolka awdal waa gobol ballaadhan waa laba gobol oo is saaran Seelal iyo awdal waxay maxkamadda ka furan tahay Dela Baki Xareerad Boon Seelac ilaalo iyo Cabdulbari Ruud Muxammad maxkamadda u dambaysay ka furay saadarteed maadaama gobolka ballaadhan yahay dadkina ay u baahan yihiin waxa cadaalad inay gaadho maxkamadaha guurguura waxay faa'iido u keeneen dadkii in halkooda loogu tago oo matalan dambi ka dhacay Lawi Cadda ama waxa ka dhacay Seelac ama Baki halkoodii maxkamadda guurguurta ay ugu tagto dadkii intay iiman lahaayeen intay kharash raadin lahaayeen intii muxuu ahaa ay wax badan u baahan lahaayeen geedkiiba loogu tagayaan maadaama gobolka badan uu yahay gobol aad u ballaaran uuna yahay gobol degmood tuulooyin badan iyo degmooyin badanina ay hoos yimaadaan sida maxaan ku raaday degmada Laasqoray oo kale degmada Xingalool degmada Hadaaftimo iyo magaalooyin kale oo aad u fara badan ay ku hareereysan yihiin uuna kaga duwan yahay gobollada kale ee Jamhuuriyadda Soomaaliland uu yahay gobol aan wax wada ama laami ah aan lahayn iyadoo intaas oo caqabadood jirto ayaa haddana waxaa noo suurta gashay in aanu garsoorka iyo cadaaladda aan ka hirgelino oo aan dacwadaha ku qaadno geed hoostii oo aan magaalooyinka marka aan aadayno anagoo xitaa aan gaadi isticmaalayn qaybtood aanu lug ku tagno maxkamaddii waxaan ka dhignay marka dacadkii looma yeeli karayo maxkamadda guura mobile code maxkamadda guura oo xaggaa dacwada ku soo qaada balay gobolle balay digmaan tagaynaa odweynaan tagaynaa duruqsi baan tagaynaa war cimraan baan tagaynaa qoroluguud baan tagaynaa sidaasaa lagu soo wareegayaa maxkamadda racfaanku maadaama intiiba iyadu xukunto maadaama dadkii loo danaynayo in halkaa inay ka iman karayn halkaasaa mararka qaarkood aan dacwadaha ciqaabta kusoo qaadnaa madanigana xitaa aan kusoo qaadnaa madanigana halkaasaan kusoo qaadnaa iyo ciqaabtaba maadaama goolkii aad u weyn yahay bil walba waan u baxnaa waxaan u baxnaa garadag waxaan u baxnaa elefoyn waxaan u baxnaa mayd waxaan u baxnaa gudmabiyaas waxaan u baxnaa jiidali waxaan u baxnaa goof waxaan u baxnaa yufle waxaan u baxnaa fiqifuliye iyo dhul kale fara badan gobolkan waxa weeye gobol ballaaran gobolkan wuxuu ka kooban yahay 17 degmo wuxuu ka kooban yahay 17 degmo maxkamadaha ka shak furan oo 11 maxkamadood weeye waa gobolka Soomaaliland ugu ballaaran oo noqon karaya 138 ballaa dhulka dhulka aan sheegay 17 ka degmo ka kooban ee balcis inta ka kooban yahay waxaa loo baahan yahay in la gaarsiiyo cadaaladda iyo garsoor xalaalaha sababaha lagu gaarsiiyana waxa aanu ku gaarsiinayna waxa kamid ah in aanu maxkamadaha furan dadku ay u tagaan oo ay ka helaan garsoor xalaala oo u garnaqa meelaha kale aan gaarayn aan ka furayn maxkamaduhu waxaan ku gaarsiinaa maxkamadaha wareega cadaaladii la gaarsiiyo gobolka oo dhan iyo dalka oo dhan oo waxaa jira dad baasha iska dan yara oo markay tuulooyin iyo degmooyin fog joogaan yacni waxay ku soo gaari lahaayeen xarumihii maxkamadaha aan awoodi karin marka taas iyadoo dadka loo danaynayo ayaa maxkamaduhu iyagu safar ugu baxaan oo halkii dadkaasi joogeen tuulooyinkii iyo maaragtay degmooyinkii ayaa loogu tagaa waxa ka soo qaada kala bayro kale waa la tagaa maxkamaduhu way tageen yeelo oo kale way tageen wariidaad way tageen meelo kale oo kasii magaransa maxkamaduhu way u baxaan way tagaan markaas sidaas maaragtay ayaa lagu gaarsiiyaa gobolkana waa gobol baaxad weyn dhulkiisuna waa xeeb iyo buuro xeebta iyo buuraha dadku waxay jiraan mal meelba 120 kilomitir aan socona oo xeeba bulxaar baa la tagaa xagal baa la tagaa sheekh baa la tagaa go'da weyn baa la tagaa
حقاً إلا وحلا قتها شيخ بدال يمن دهرا قتها موبايل كوربان كتجنا دة كورة لبي كويهم بقول كي بقول أوقفان قاري صور رائع كرين أو كليل كبربراني من كرين أو مصاريف هو ينو مصاريف هاي سنة هو ينكرين أيانو تام حال عليها يق يقرن كسبول كيو قرن هذا كلام محكمة الله شقيه يو قرصوريا شيء سرعنو أيانو كين علاقه قال دعوته ومسين بور موكله مركان كهلوي دي عفمت مركان هاي قلاد عفمت كان صارنو كثير سنة كنتي إلى توليك وان مرنا مركا نعم ما مدد جين وين أيان لوسمي محكمة دمان ونشلاه كنتي انتي كرسبيدا ووحد كلو كل ما يسأ قلادي بور مدقلين توليك بركوت شوفته أيه خلاك كل ميسا وحن خلاك كل مي مثلاً قدوميها عفان كوك ليش محمد سعيد سوري عاد حمار وسام قدوميها محكمة الكور كا لبندو دي لبندو نخلو وذا سعود وجوا حوري وكثر سنة من البك كثر سنة أيام خلاك كل مي مركا لنا عاسي آدي أربع معن المحكمة دي لوجتي تذكين أو عقبتك أيه لودوي فنتي من ضدك محكمة داي ما داي وحي وبديهن تذكى hantiiray daban raf laakiin dadkii masakiinta ah awoodi ay ku soo gaareen ama ku dhaweeyeen baba inina lahayn ba laga yaab marka dadkii aan ka saayay dhibaatooyinka haystay si badan ayaa loogu dhaweeyay maamulkii iyo ku dacwadoogii maxkamaddi markay u dhawaato u gudbinay runtii marka xagaas horumar weyn ayaa laga sameeyay hawsha garsoor ee baaxadda weyn ee maxkamadaha guurguura ayaa waxay u baahan tahay dhaqaale sida gaadiid shidaal iyo kharashaadka dadka ka hawlgaliya hadaba yaa ka caawiya bahda garsoorka iyo cadaalada halka laga fadgareeyo asalkiisii hore horta waligeed ba budgetka qaranka mar walba bad buu ka aha laakiin san waxa iyaguna waligood ba kaabi jiray waxaanu doonaynaa inaan lagu tiirsanaanin wax eeyda ama kaalma sa ogtihiin maxkamaduhu waa meelaha ugu badan ee soo saara cashuura oo fiiga laga qaado ama koor soo saara marka maxkamaddu lacagta ma qabtaan waxa qabta wasaaradda maaliyadda xafiisay ku leeyihiin iyagay ku xaroodaan marka dakhliga baaxaday ay soo xareynayaan inay dhaqaalaha sidoo ugu soo noqdo garsoorka hay'adisa kala duwan oo dhan oo wixii uu tari karo u taro marka sanadadii u dambeysayna aad ba loo kordhiyay qayb baaxad laana kaga soo ururtay waxa kale oo ugu muhiimsan oo iyadana aan ka hadlayno waxa weeye maxkamadahan guurguura waxa baal socda inaan ballaadhino systemka oo de weligeedba maxkamad wareegto geed hoos fadhiisata laguma tiirsanaanayo waa in garsoorkan la gaarsiiyo magaalo waliyo tuulo walba oo caana oo waxa ugu dambeysay tii ugu dambeysay magaaladooda ka furnay waxay ahayd magaaladan xuduudda ah ee xadka Jabuuti iyo Soomaaliland u dhaxaysa maxay ahayd inaan la wiyado magaaladaas ugu dambeysay magaalo dhistiree waaweyn baa ku jira waxa ka mid ah Xaaj Saalax Dila Daarburu Noqoshey Taleex Baran maxay haydeen Bulahaar maxay haydeen Sayla maxkamado badan oo gobol walba leh kuwan waa tusaalayaal gobol walba waa ka furay barnaamijkaasi ku saabsanaa garsoorka iyo cadaaladda Soomaaliland ayaan inta ku soo afmeereyna waxay noo balanaa qaybtan qaybta xigta hadii Allaah uu dalihi ogolaado Guado misankuti, misankuti.